macnaha waatan ninka aad xogtiisii waa tii aad timihiisa burukada keentay ninkiinu xarash ku hay waa ogeed de burukada ani ma keenin burukada ani aad haysaan ani buruka ma keenin laakiin maalintii aad duubayay waanu isla ogeyn laakiin ani buruka ma keenin ani buruka shaqo kuma lihi markaan dambe farahan yaa keenay farahantiisa markii farahana shaqo kuma lihi anigu farahana shaqo kuma lihi anigu ma ogi laakiin ani ma keenin burukana aanu ma keenin tan aanu ma keenin shaqo kuma lihi anigu kuwaas ad wax ma ka duubtay wiliga may iska huba halkaas may okay ana hadda ina isaga la hadlaan rabaa maxaarsagtiri maxaarta oo iyadoo ambuliis iyo maxkamad la aadin maxaa wax lagu xalin karaa waxaa lagu xalin karaa ana waxaa rabaa wax kale nima ka rabo waxaa ka rabaa alaabtaydii iyo alaabta ilmaha yar waxa igunbaa rabaa wax kale kama rabo ammaan cadna halkaaba ku siiyey wax kale a ka rabo ma jirto wiilkaas videoyada ka daran videoyada ha iga tirane ma iga tira dowlad baa taa haysata maymay taa dowlad baa gacanta ka gariday maymay isaga maxkamad baa ku socota dowlad uu iisoo diray videoyada video markuu iisoo diray isaga gacantiisa isku dilay askarti baa anuguna ugeeyay taasi inagu ka baxa laakiin aniga waxaan kale unbaa ii muhiima waxa iga kale waynaa ka qaataa laakiin taa dowlad baa shaqo kuleh dowlad baa shaqo kuleh taasi ka cabsi qabtaa inuu meel geliyo videoyashaada dowlad baa shaqo kuleadumaka cabsi qabtaa sharci buu sugayaa mema ka cabsi qabo sharci sweden buu sugayaa markaa ma ka cabsi qabo waayo sharci ma leh sharci buu sugayaa markaa ma ka cabsi qabo may okay waxaa la leeyahay gabdhihii saaxiibada ahay ee kula shaqaynayay ee ku taageersanay ee haano iyo amiiro iyo soso iyo waxay leeyihiin gabadhaa ninkaas wuu sixray way taagan tahay wax kasta oo loogu hiilayana kama dhammaan karta ninkaas may waxaas ma jirto waa ka dhammaaday waxaas way dhammaatay waxaas may way dhammaatay waxaas okay ilaa meeqaan kuu qabanaa aritaga waa laga xalinayaa laakiin ilaa meeqaan kuu qabanaa oon la arkayn adoo ninka ag fadhida hadda kuu sheegaya way dhammaatay meeqaan kuu qabanaa maxba hayi qaban laakiin anaa kuu sheegay hadda way dhammaataa kura finish laakiin habeenkii inta aad joogto saas uma dhihin may taasi waxay ahayd wax kale ahayd laakiin maanta anaa kuu qiraya anaa kuu qiraya maanta maata anaa kuu qiraya waayd ani nolol horaa ani nolol baa samaysta hadda ciyaalkiiyaadhadda maxaa ka doonaa ninkaas oon dhahaa bixi alaabtaydii guriga waxaa yaalay bas intaas bas ha alaabtaydun baa rabaa bas wax kale ma rabo lacagtaydii 40 euro waa iga yaalay dahabkaygii saacadahaygii dharkaygii oo dhan waxaygii oo dhan ayaa rabay oo halkaa yaala wax kale ma ka raba anigu see lacag kaasha 40 meel udhigi kartaa isheg isagaa guriga joogid anugu faransiiska uma tegin dan baa u tegay inaa soo noqonayaanu ogaa ma fahamtay laakiin inaa sidaa lagu kala dhammaanaya ma ogeyn marka waxaygoo dhanba halka hal suwaal baa ka qaatay weliba hal suwaal kama qaadeen waxaa ka qaatay hal baati iyo hal cabaay waadha suwaalo inuu xidhay imu ogeleen marka hal cabaayboo laabatay markaa ninkan hadda aad filinka lasoo dudubayso maxaa usoo qaadan weysaa alaabahaaga waxaa usoo qaadan waayo dowladdu may ogeleenina aado laakiin isagu sosiyaalka message bay u direen markii hore sosiyaalka ilaa hadda umuu geyn markaa sosiyaalka xitaa ha iigu geeya alaabteeda wax dhiba ma jira alaabta sosiyaalka ha iigu geeya dowladda ha ii dhigo dowladduna yagaa ii keenaya okay waxaad sheegtaa waxaad sheegtaa meher ma ku leedahay dhe meher ma ku leedahay sugsugsugsug buliiska waata sax cunugiiwa soo qaatay cunuga awad waakan u jooga u hurdaa agteeda hurdaa adeedda xagee joogtaa aniga halka ma ka sheegi karo ma swidenaa joogtaa mise waxaa joogtaa frans may imika ahaan waxaa joogaa sweden marka buliisku cunuga say kaaga qaadeen maxay ku dhaheen buliiskee la iga qaaday buliiska cunug kaaga qaad soo ma so kuma ogolay cunug maya markii ayatabori aaday asaga waatu soo duur video ku dhahay efa nefa wiilkaas dib uma arkaysid xitaa kuma ogolaanayo waatu dhahay maa daawata videos way wacayaan ka hor wacaya isagiyaa wacayaa laga yaabaa soo galeed horta afeerka dowladda inaa halkan ka hadla ma rabo daahir laakiin ta kale kuu sheegayaa
أنا دور عشا صو وعي أي مركا تلفون كي يقطع بواي مركو يجا وع يقطع بواي أي مركا أيام تيك توك وصو كري تيك توك وحاو صو قاتي فيجا مركا تيك توك وصو كري عدول بيسو وصو قبطة ما فهمت دمر ولا بوصو قبطة تناقه هو تلف ماشي كو أركي كران كو صو قبطة يا مركا هو صو قبطة قبل بيم بسارة هو صو قبطة بحكور ولا على ماهر باربعين الله هذلو ما يدري ما يدري بكرتا مالين تاس ويجودي أسكر دانو sida aan baan igu kaliftay inaan kaaga doonto ah okay way asaga mar dhaw la hadlayaa ma fahmay habeed dib xiligaano kala tahay warcada helaysa asaga inuu dib ka qabo wax guriga u yaala inaa qaato u maleeymay inuu arintaas buu qabo asaga arimo kale ka hadlay arimaan ka hadlay laakiin problem wuxuu yahay in aad kala dhamaaheenina big problem taas way ninkii adiga kala dhamaaneen oo sidii aad badaahir isku tihiin iyo qadiijo kale yaa anaga aaminsanna aniga horta markay ka cuddadu iga baxdo waa guursanaya ninkayga hor ciyaalkayga boo ba ku noqonaya ma fahamteen marka aniga wiilkan waxba naga ma dhaxeeyo ilma naga dhaw wiil ba naga dhaxeeyay wiilkaasina khalas waa u dhamaatay noloshiisa dambe ma arkayo markaas aniga wax kale kama rabo bas waxa ka rabaa un xitaa meherkayga kama rabo waxa ka rabaa un bas dharkayga alaabtayda iyo inankayga alaabtiisan ba karaa waxa shirkaas ka dhaafsan waxa ka baay oo aad ka sheekeyn waxba igaba baayo inaa caawadan jaraaba rabaaba waa saxsan tahay waxaas hadda wax oo weyn ma qof ka hadasho dhar imxiyiin mariyo xun imaliya lay waxay yihiin ba ku leeyihiin gabadhaan ma rabto mariyo ninkii rabta ma socotay naagta aniga socotaa ماي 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 ما فهمتي حال كات جونا وحوى حال وحوى أن مال وحكو سجيو سدى هال با وحيق أوربي لكن ما لين تودن كي يكون نقد فرنسيس كا ده وما بهني واسح تاسي بين ماها أوركي أو أوركي سوسي ده بدنا سوسي ما يسوق أول ديني إنه إلى إلى دتك قنعان في عن موت أوركي ولي ما لا ده هاي كل سنة مسح أوربي ها ولي أوركي ما شاء الله فيري من دعوة الرواية أو ناقة تلفري صلّى الله أهلا وسهلا بك يدينا جبر أور لمفرنت لكم بقى يصور مفرنت دي قلت بامرك ماش حاجة صار جبر أور لمفرنت جبر أور لوافرنت هاي إلا حوالي وانت وانت فرق وانت اللي سكوا أور لك وافرنت ما فرنت وحاسي إيو وحبا كمتشيران إيو وفرطا لكن عددي با وحكو حرانتا هاي إلا إيكا دلايسو على إتحال عنيقة 2024 وحا أركا قبل بضانو أورلا لفرايا مارك الديني إنو حاكو براني قبل دا دي مار أورلا دا إنيسو فرمين لكن مارك إبدا شيء فرطا سو ماهن حدا شاك مصاصارة بحدي حدا شاك مصاصارة ملوغول دليلي يا إيسو فرمين سوسي واسكو مرطا سوسي way daahiro hal astahanno dalaqadii af ahaan way ka dhacday ma furanta yani macnaheedu waxa laga wada gabadha uure leedahay ninkii lama guursan karto ilaa ay ka dhasho fahmaysaa caawa markay dhasho isla markaas ayadoo furanta saarnay sheekada maxkamaddu soo qabtay sheekada maxkamaddu soo qabtay kaalo kuwa sheekiyanahay saas dayker ka shaqay subaxood la shaqada dayker ka maxamed ظاهر عيد طاهر ويانا ايوا هي شيخ اصلا مودقل شيخ حسن ايه شيخ حسن والظاهر هو السلام يا بارك الله فيك هو السلام يقول لي مقليا قبر اور لما فرنتا ورقبات اور لما فرنتا لكن مركه دشو اي دشو بتسلسل عدده سيدي انس مو خلطني لودي بيو انكي صوفري
iyo ninkii kale uurkiisa loo kala saaro ilmaha inta dhashay si loo xalaaleeyo oo ilmihii aan la isugu qabsan waa inay dhashay ilmaha markii ilmaha soo dhigto ayay cidada tirsanaysaa marka waxa la diidayaa in ninkii hore uu soo qoray haddii uu ku harsanaa inay u lahay inuu ninkii kale guurso ilmihii la isugu qabso gabadha waxay dhaysaa aniga hadda cuddaan tirsanaa ninkii hore gabadha hadday uur leedahay gabadha cuddadu waxay ka wadaa uur ay saddex bilood tirsato kadib ayay gabadha ninkii guursan kartaa marka ilmaha soo dhasho okay taahir oo sheekh aadan ku leeyahay hadna yadacna hamlahunna ila inta uurka ka dhigayaan marka uurka dhigaan ay umusho markaasun bay maartay ay xaaladdu oo keenay qoys hadda iyada uur la hadda ma ninku ma noqon karto inuu ma guursan karto ma faham si loo kala ilaaliyo ilmiga jira biyo oo qadaya ma furanto marka ma igu soo bedelay aanay sheekh aadan ma iska saarab daahir oo mid aan ku sheeganeeyo kuinsoysoo iska baashaalusa een ma furanto ma furanto suuba walaa aan boo saa suuq shaqadaan keenaya shaqadaan awhe kastii ma ku jiraa suuq afishe anuu soo sheeq maay ma waxa weydii saan war ma furanto niyo naag uur leh naga dayn ayo hata adiga ku aaminaya ku dhaansaanaysan iga dhig adiga qof ku aamin isma jirtaar diin diintada waa saa okay waxaan rabaa inaan hal mar bool dhig shaqaadan waa waayey bool aan u dhigayaa waxaan leeyahay allaahu mustacaan waxaan leeyahay boolkaas waxa weye qosolku filsan weli maxaan buskuda jeceshahay inay ka dhammaato ma rabta riwaayada jirtay oo hadda ka hor oo naagtaba daahir taasi may wallaahi makaa ogolaanay ma rabo taasi marab maxamed buskud ma jecli anigu igada tahay goora please wallaahi ma rabo taa wax kala laakiin taa maka ogolaanayo riwaayada jirtay oo dhahaysa may wallaahi wiilka maarata wiilka weyn caanaha booraha ma jecli caanaha looda si waryaha may maqashaha kan yar maaragta saddex jirka sariirtuu ka soo dhaca ma maqlaysaa ha gurigan waryaa hoy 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 guriga iska hagaaji riwaayada si aad daawal hablay wadbaa guusi doonta may ahayd may wallahi iga daa maraba ani taa iga jooji may taa wakusoo wax kale iwadi laakiin taa wakusoo jawaada aniga ma rabo mana jecli runtaa kuu sheegaa taa iga jooji wax kale iwadi laakiin taa haiweydiin okay bas waa waa ku fasaxnay marka beritu xilligan kale noo imow anaa hawsha soo dhamaynaya hadii kalena hatay dartahayna waa iska dayn karnaaba waa iska badaayaba ka waran ha isdhibin anaa iska badaaya gebib waa iska daaya waa iibsanayaa waxo dhanba waa iibsanayaa ayo ayo wakfu saxna marka haye haye.